maamulka cisbitaalka xoogga dalka ayaa maanta waxa uu la wareegay qalab caafimaad oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya uu iibiyey si sare loogu qaado adeega caafimaad ee ciidamada sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena cali baashi cabdulaahi cabdi oo ka soo warama madaxtooyada qaranka isbitaalka xooggu waxa uu ka mid ahaa xarumihii ciidamada ee ku burburay dagaaladii dalkan muddo ka dhacay waa muhim maanta inuu helo dabudhis afar meelood meel ka yar ayaa shaqaysa dhismayaasha aad u jeedaan waxaa ka muuqda burburkii dhibaatooyinkii colaadihii waddanka dhacay gaarsiiyeen afar iyo tobankii maars ee sanadkan waxaa halkan yimid madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo la kulmay maamulka cisbitaalka iyo hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga waxaana ajenduhu ahaa mustaqbalka cisbitaalkan iyo sida uu dib ugu howlgeli karo iyadoo warbixinta madaxweynaha la siiyey ay ka muuqatay baahida qalab ee ka jirta cisbitaalka xoogga taasoo madaxweynuhu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono maamulka cisbitaalka xoogga ayaa si niyadsami ka muuqata waxay ula wareegeen qalabka cisbitaalkan uu madaxweynaha dalka u iibiyey hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga doctor mahad cabdulaahi nuur ayaa sharaxay qalabkan madaxweynuhu isbitaalka u iibiyey iyo waxa uu ka tari karo baahida isbitaalka xilligan ka jirta runtii halkan waxaa maanta naloo keenay nasiib wanaag qalab aada u muhiim ah oo isbitaalka ciidanka xoogga dalka uu baahi weyn u qabay muddo badanna uu ku taamayay inuu helo qalabkan oo kale runtii waxay noo tahay farxad weyn qalabkan waxaa noo soo dhiibay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo runtii waayahan dambe dadaal ugu jiray sidau ciidanka dib ugu dhisi lahaa sidoo kale siduu ciidanka goobihiisa caafimaadka u hagaajin lahaa isbitaalka xoogga dhaawacyada marka la keeno waxaa isbitaalada qaar bareebadi ah isbitaalo kale a loo diri jiray laakiin maanta wixii ka dambeeya isbitaalka ciidanka xoogga wuxuu leeyahay saaladii qalliinka bukaankii meeshii oo yacni lagu qali lahaa dhakhaatiirtii qali laheed waa haysanaa qalabkii waa helnay yacni maanta maba jirto qof oo ciidanka xoogga dalka inu ama bareebad la geeyo ama meel kale la geeyo yacni maanta baahidaas oo yacni runtii ahayd baahi taagan maanta alxamdulilah madaxweynahan uu buuxiyey agaasimaha cisbitaalka xoogga khadiijo iimaan caynte ayaa sheegtay intana ay muujinayso sida ay madaxweyne farmaajo uga go-an tahay dhismaha ciidanka qalabka sida iyadoo kasta in qalabka madaxweynuhu soo gaarsiyay isbitaalka ay u suuragelinayso in toddobaad gudihiis uu shaqo bilaabo waa markii ugu horreysay aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa madaxweyneheena sida uu noo ballanqaaday iyo sida degdegda ah uu uga soo jawaabay waxa kaleetoodoo kaleetood dhiirranimada uu meeshan imaatinkiisii wax weynay noo tartay waxay noo tartay bukaankii waxay yeesheen moral in madaxdooda soo siyaarinayso markuu siyaaradiisa kabacdina lacag uu usoo dhiibay oo nin walba gacanta laga saaray nin walba wuxuu noqday marka dibadda wixii uu rabay inuu gadan karo uu yeelan karo farrinta laga fahmi karay inuu ciidamada ihtimaam u hayo inuu rabo inay ciidamadu dhismaan inuu rabo ciidankeena barisamaadkii siduu ahaa inuu ku soo noqdo insha allah waana ku soo noqonaa siduu hadda ku wado isbitaalka xoogga oo la dhisay bartamihii lixdameedyadii ayaa waxa uu bixin jiray adeegyo u gaara ciidanka xoogga dalka isagoo ka koobnaa qaybo badan laakiin ku sagaal boqol kow iyo sagaashankii ayay istaageen dhammaanba adeegyadii laga heli jiray isbitaalka kadib burburkii dowladdii dhexe qalabkan oo madaxweynuhu u iibiyey isbitaalka xoogga dalka ayaa wax badan ka tari doona baahida caafimaadka isbitaalkan ka jirta waana tallaabo muujinaysa in madaxweynuhu uu rabo in bulshada soomaaliyeed ay meel iska dhigto dhaqanka ah inay gacmashay ka sugaan dhismaha dhulkooda cali baashi cabdulaahi isbitaalka xoogga ee magaalada muqdisho